أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو لواد ورك دورنمي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصوبتهاي سبسكرايب سار كم بيلك فرود دا ورك يقودن بي يواد دورنمي سبديا خوضة بحساسي اي نوسو سعودة فضلاً نلاتشوك حوق حساسي في لصوماليا أو كور هاي شيئين قدو مياها قدقة دور شوين كاي قوشي سكدن بي ينميدوك مشارحين تمعارات يسلمر كاسنا إمن كاي دراي ميان لبر جب آدو حوغن ila wareedyo kala duwan oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in gudoomiyaha gudiga doorashooyinka heer federaal maxamed xasan ciiro iyo madaxtooyada Soomaaliya uu khilaaf xoogan soo kala dhexgalay ka hor doorashadiisa xogta ayaa tilmaamaysa in ciiro iyo filo Soomaaliya uu khilaafkooda yimid markii gudiyada lagu sameeyay baaritaanka oo ay ka dhex arkeen magaciisa 67 xubnood ee ay mucaaradka gudbiyeen waxayna markaasii ka dib aamineen in uusan soo laaban doonin waa filo Soomaaliya oo laga saari doono gudoomiyaha iyo in hadii uu soo laabtana uusan xilka heli karin kadibna ay xiriirka u jirtay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka qaran sidoo kale xubno ku dhow farmaajo ayaa la sheegay in marar badan uu xiriir la soo sameeyay ciiro intii uu baaritaanka socday aysan ka jawaabin wicitaankiisa ayaga oo rumaysan inuu ku biiri doono xubnaha laga saarayo gudiga doorashooyinka ee liiskooda la gudbiyey si kastaba ciiro ayaa si lama filaan ahay uga badbaaday xubnaha la tuuray wuxuuna kadib olole u galay inuu noqdo gudoomiyaha isaga oo aan isku halaynin fila Soomaaliya xogta aan helayna ayaa intaasi ku dareysa in guusha ciiro ee doorashada gudoomiyaha gudiga ay ka dambeeyeen xubno ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka si gaar ah xasan cali khayre inkasta oo markii dambe madaxtooyada ay taageertay kadib markii uu guuleystay madaxweynihii hore Soomaaliya xasan sheikh maxamuud musharax xasan cali khayre iyo xubno kale oo mucaaradka ka mid ah ayaa la sheegay in ay aad u taageereen in doorashada gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka uu ku soo baxo maxamed xasan ciiro oo hore xilka u hayay aadna ugu dhowaa fila Soomaaliya balse ay mar dambe xumaysay isla markaasina taleefanka ay ka qaban waysay sidoo kale guushiisa waxaa la sheegay in uu door ku lahaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ay wararku qaar sheegayaan inuu yahay musharax qarsoon maxamed xasan ciiro iyo xubno gudiga ka mid ah ayaa arbacadii kulan la qaatay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xasan cali qeyre waana musharrixii ugu horreeyay ee ay la kulmeen gudiga doorashooyinka gaar ahaan gudoomiyaha gudiga doorashooyinka heer federaal si kastaba ha ahaatee fila Soomaaliya iminka walwal xooggan ayaa haya maadaama ay ku fikireen gudoomiyaha inuusan soo laaban doonin waqti badan oo la soo xiriirayna taleefoonka lagu dhegaystay laakiin markii uu ku guuleystay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka ayay taageero xooggan u muujiyeen dadka siyaasadda falaqeeya ayaa durbaba fahmay in guusha gudoomiye ciiro markii uu guuleystay kadib uu noqday qofkii ugu horreeyay uu booqday xasan cali khayre dhinaca kale nin imaam masjid ahaan jiray oo muqdisho loogu maxkamadeynayo dhac jirdil iyo 6 haween ah cabdifataax cali cumar oo ah eedeysane dhowaan ka soo hor muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa loo haystaa dhac iyo jirdil ku dhowaad 6 haween ah cabdifataax ayaa waxa uu wajahayaa kiis hadalhayn badan ka dhex abuuray baraha bulshada kadib markii uu maxkamadda ka soo muuqday isaga oo loo haysto inuu xiriir jecel la sameeyay dumar badan si uu u dhaco eedeysanahan ayaa meel sare ka gaaray faafinta diinta islaamka isaga oo soo noqday imaam masaajid haddana bilaabay inuu ku kaco falalka lagu soo eedeeyey sida ay sheegtay xeer ilaalinta ciidamada cabdifataax ayaa iska fogeeyay qaar ka mid ah haweenka 6-danka ah isagoona qirtay inuu dhacay 3 haween ah kaliya xilli ay maxkamadda ka soo hor muuqdeen qaar ka mid ah haweenkii uu wax u geystay arrimaha dhaca ee la igu soo eedeeyey qaarkood wax ayaa ka jira qaarna waxba kama jiraan inta kiis ee aan aniga ogahay waa ilaa 3 oo ah kuwa aniga ii qoran oo aan diyaar u ahay haddii uu qof igu sheegto inaan siinayo ayuu yiri cabdifataax oo ka hor hadlay maxkamadda ciidamada qalabka sida haweeney ka mid ah kuwa loo haysto inuu dhacay cabdifataax oo ku sugnaa gudaha maxkamadda oo iyadu ka qayb ahayd dhageysiga dacwada ayaa sheegtay in dhibaatada uu mariyay eedeysanaha ay gaarsiisay inay ka codsato inuu dilo ama nolosha dhaafiyo sida ay sheegtay waxay tiri aad ayaan u cabsaday oo aan u qalqalay waxaan ku iri xitaa idil muddo 1 saac ah oo aan gaarigiisa saarnaa markaan wax yar soconnaba uu ii hanjabayay markaan ogaaday inuu idili rabay ayaan waxaa sameeyey falcelin ayay tiri sidoo kale qaar ka mid ah dhibanayaasha dacwadan oo ayaguna ku sugnaa maxkamadda ayaa dalbaday in sharciga la mariyo eedeysanaha oo sida ugu dhaqsaha badan u helaan cadaalad cabdifataax oo qirtay in keliya uu dhacay 3 ka mid ah haweenka u haysta dacwada ayaa waxaa maxkamadda laga codsaday inay ku saleyso xukunkiisa keliya inta uu qirtay halka inta kalena uusan shaqo ku lahayn sida uu ku doodayo qareenka cabdifataax fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
حق حساس يا قار كميد أهبيلها هوية كسوان مقدشة أو هنجباد علوس أدري مامولك بودلاني سعيد داني وقادة دادكينا مقدشة واجوغان بيل كميد أهوية أو دقنين علوس أدرتي بودلاني سعيد داني وديال لقميد كاترسان بيشا مروصده أو شر جرايدكو قبصده مقالة مقدشة ياسو ساري دقنين علوس أوكو آدن خرق كميد أهي سيديد قفو مامولك بودلان أوكو حكومي دل توغشة أه ودياش بيشا أوكال هوري باخك سو ساري دالن يرداسي أو مدأو حرنا مامولك بودلان أو أنحلقاسي محكمة لسو سارين أي xilligan lagu daray xagga xukunka dilka ahi lagu fulinayo odayaasha ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha loo cuskaday xukunkooda lix kamid ah ragga sideed ah isla markaasina ay ciidamadu ku qasbeen inay qirtaan wax aysan shaqo ku lahayn sida ay hadalku dhigeen xariga iyo xukunka ku dhacay qaar kamid ah ragga sideed ah ee Puntland ku xukuntay dilka ayay sheegeen inay tahay shirqool aan loo meel dayin waxaan idin sheegaynaa dadkii hore ee aad disheen kuwii hore waa tageen wax dambe oo hadda gacantiina ku jira badbaadiya meel walba ayaa daadsan tihiin kuwa cuqaal iyo tujaar ah ayaa halkaani jooga ee dadka nabadgeliya haddaad nabadgelin weysaan xeridiina ayaa ka garanaysaan oo caqligiina imaanaya ayuu yidhi mid ka mid ahay odayaasha la hadlay warbaahinta sidoo kale waxay sheegeen inay u dulqaadan doonin in maamulka Puntland uu gumaado dhalintooda ayaga oo ku hanjabay haddii dib loogu laaban waayo xukunkaasi uu ka shalayn doono maamulka sida ay hadalka u dhigeen waxaan ka cabanaynaa wiilal yaryar oo masaakiin ah oo dhexdiina ka shaqaysan jiray ayaa inta la aruuriyay oo la jirdilay la saaro maxkamad la dhaho waa shabaab waa arrin ceeb ku ah soomaalinimada arrintaas waxay dhalin doontaa arrin dhibaato ah oo aan dadkiina iyo maamulkiisa idin anfacin si kastaba arbacadii ayay ahayd markii ay maxkamadda ciidamada Puntland ku xukuntay dil toogasho ah 8 dhalinyaro ah oo la sheegay inay ahaayeen shabaab ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dilalka madax jabinta iyo qaraxyada ka geysan jiray magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug si kastaba ha ahaatee odayaashani ayaa digniin culus u diray maamulka Puntland oo hoggaamiyo dani dhinaca kale xog culus guddigii uu Roobla u magacaabay baaritaanka askartii Eritrea ku maqnaa oo shaqada joojiyey xog ay heshay calaamada media ayaa sheegaysa in guddigii uu dhawaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u xil saaray baaritaanka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritrea aysan wali shaqo gelin xogta ayaa tilmaamaysa in guddigani ay la kulmeen culayso dhinaca fila Soomaaliya kadib markii lagu wareejin diiday xogta caruurtaasi halka warar kale ay sheegayaan in dowladda Eritrea oo fulinaysa codsi ka yimid farmaajo aysan wali aqbalin in guddiga ay shaqo galaan ama wax xiriir ah la soo sameeyaan sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in Eritrea ay baaritaanka caruurtaasi iyo xaaladooda ku xirtay in la siiyo lacagihii lagu la heshiiyey ee tababarka ciidanka Soomaaliyeed oo la filayay inay bixiso dowladda qadar balse ay diiday guddiga ayaa iminka ku sugan magaalada Muqdisho mana jirta ilaa iyo hadda waalid mas'uuliyiin ama hay'ado kale oo ay la kulmeen marka laga reebo in qaarkood oo wasiiro ahi looga yeeray xafiiska madaxweynaha waqti uu ka dhamaado farmaajo markii la magacaabay guddigani waxaa jiray qoraal ay soo saareen mucaaradka kaas oo ay ku sheegeen inuusan ahayn guddi madax bannaan oo ka warrama xaqiiqda caruurta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi waxaa isa soo taray cadeymaha caalamiga ah ee ku aadan in dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar u jooga dalkaas Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa dhawaan dalbaday inuu farmaajo iscasilo mar dambena aan loo ogolaan doonin inuu xil ka qabto dalka Soomaaliya sababa la xiriira ku takrifal awoodada iyo sida uu haligay dhalinyaro Soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee maalinba maalinta ka dambeysa hay'ado caalami ah iyo dowlado caalami ah ayaa sheegaya in dhalinyarada si ay jiraan isla markaasina laga qaaday dalkaas Eritrea ayna ka dagaalameen dalkaas Itoobiya farmaajo Soomaal laaban doono mar hadii xilka madaxweyne cusub uu qabsadana waxaa hubaal ahi 5,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah in dartood loo maxkamadeyn doono waxa uuna noqon doonaa madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeyay oo maxkamad caalamiya la soo taago. Dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.